فرماجا ديارو تكواي رباني مرلبا ندورتو برلمان دتكا ماقل سيدا أدكا ديحان إيسان عدكا وحا قدكا تليفون كتوس وجيرا فنانكي ودنيقا أها تبليقي ودنيقا فنانكي قيمها بنا فرحان حيدك ونوان أي وضا كلنين مدحويني هوريقة الصومالية محمد عبد الله فرماجو فرحانو وكسو نوو برامجكا أدي أدوان صاحبك عبد الله بلوان أنا قد وهي وما حسنتهاي ودنيقا دبتا وان قد وهي ويهي نوان وحد كلانتين مدحويني هوريقة الصومالية سيدا أي داوضياشي دو هدا كأركيان صور هرتو ديالة مدحوين فرماجو مركي الله كلانتي بل صور قود إش بدلك مدحوينها إيو سيدا او دلكي او شلي وريجيي إساقو النبادة او بدقبا فايلال ودنيا ديت او سيوان اكسن لوغسو شقيي إيو ويحي قروحنا بدنا او فرماجو وريجيي بل سيدابو اها مركي فرماجو الله كلانتي عبد الله ودنيو هورتا انتانا هاوشا اما فافاهين تاقرين هورتا الصومالي كل ويكاد ركسان تهي سي وريجين تيسي الوريجين تيسي يهوليه وقبتي يسيدو مدحوين حسن او وريجيه مدحوين فرماجو سوو الكاس ايا موضوع كلا او تاريخ ان كورامي كرا جدار ادلا او بنان او عد او فلاورنو او لين سر ديرنا كموقن مجالة دوحة أو كنو ليهاي دالكا مارتي قدر وكنو ليهاي أنن بلدان تيدا بيهنين أيان ساور كاكو قللي أو كم معنين إيسا أما كترجم إيسا إنو دالكا نيساقو لهاين أما أنو برموتر أما إيدا أنو أسمين جدار كا إلا ماشا أن تاقرنا هاي ساور كاسي وكترجم إيا إنو وحاويان dalkan bisanay quruxda badan leh adduunka ugu qurux badan oo gadar uu ku nool yahay inuu anagu u sameeyneen advertisement ama ida anagu u sameeyneen oo gidaar cidla intaan joogsanay sawirka aan wada galay macna badan buu sameeynaa waagarta hadaan u soo yaa waagarta hayay hadaan u soo noqdo moral case niyadiisa iyo fikirkii aan kulka xoreynay deegaan ku madaxweynaha aan arki jiray imi kamarku isagoo madaxweynaha ahayn aan la kulanay wax weyn horta waxaan aad iyo aad u salaamayaa madaxweynihii hore maxamed cabdullaahi maxamed farmaajo iyo walaalahay maaratay xildhibaan cabdiraxmaan dhure riiso iyo yunis khaliif xasan walaalkay qaali oo hawshaasi aan maaratay cabsuumadaasi aan madaxweynaha ka wada helay oon sida sawirka ka muuqda aan wada tagnay gadar oon la kulanay xabiibe malaayiin marka wax weeyaan qol sheekada saan u sheekaysanayna ilkaha fandhicirka lagama oda guro oo wax weeyaan madaxweynuhu wax badan buu nooga waramay haddaan dusha ka xaadiyo oon inta muhiimka ah wax weeyaan murugada iyo dalkan halka uu sidii meeshii uu soo gaarsiiyey iyo halka uu iminka maraya maqaamkii maaragtay qabkii soomaaliya madaxnimadu ahay lahayd oo soo ceshay ciidankii uu soo ceshay heeskani markay soomaalidu dib u daawato aan ku bilaabayo farmaajada diyaaro dadku ay rabaan taariikhdiisa yar xildhibaan ka ah qaranka ummadda soomaaliyeed oo la yidhaah doctor professor cabdillaahi xaashi dooxa intuu ugu yimiday ayuu yidhi dembigii aan galay ee soomaali ka galay ee dadkan matalayay aan ka galay ay yidhaahdeen na maqal oo farmaajo oo madaxweyne farmaajo u codee iska dhegan mariyey maanta dembigii dulmigii waan kaa raalli gelinayaa oo dhegihii waa soomaali way maqlaysaa isaguna wuu maqlayaa xildhibaanku madaxweynuhuna wuu maqlayaa oolal aan ka been fardiimay marka waxa weeyaan gadar intaan joognay waxa u joogay intaas oo weftiya ama intaasoo dad ah oo raalligelin iyo soo maaratay buruudiiq inay yidhaahdaan dembigii aan kaa galay ee soomaali maaratay siday ku jeclayd ee dalka qabkiisa iyo karti hadduu soo celisay maqaamkii soomaaliyeed ee dadku wada majiirsanayeene bisha juun marka la gaaro ama muqdishan ku noola bisha juun marka la gaaro iyo ka horba dadku wiiga maaratay dalka soomaaliyeed u aqiimaha weynta u leh ee hadday noqoto soo
وقوي قلبات كونفور هذين نقطة يجبوت هذين نقطة صدح الدلبة صدح الجبلبة الصومالي صومالي كوافتر ستو مالت ويج حرية دعمات الضباط كحرية دلالة ذلك جريجس بلوك بوها مركو حويان تنادي ويديسي ويحي ورجيي مارتي شقدي وسوق قبتي هذين نقطة دين عفنتا هذين نقطة مارتي هو كقاضيستي وحي أردن سيد التاريخ لو أيهاي سومالي وحويان باش هو قريش كديب هدي وحول بلاي هذا إمي كان لقى بلا بيا الدونك وحويان دال كنا نجوبنا إنت سوكون وقوم إنت سوكون ميدا بكو كلامنا وحويان إمي كان لندن وكلام مركان سوق هذا نين هندية يا كا رئيس وزارة ياشي يسيو خارج وحي قبتين أردن وكنا على هذا ونكشف كيا مركان وحويان سومالي إني إسكول وقتو أي استرادو شقدي عبد الله بلوان أو ساقطه ودان يدا هاي وكم هتسي هاي هدار قلنا وينون إغنور كرينو الله يراه نكاسي مل قيبوها وبيع الأشيدي ويحي كدي فرماجو ولا يسكر الدوام بالرك المي ولا يسدها سوحة وقدم بيا قبوره أو لفاجيو إسكول بروسيو وقبورها إمكا برشة الصومالية ضرنا أي مركاتكي هين ده بدن قيمة بدن الصومالية باكو أصلا جارهان وحنسو قادرية حاجة فنكا بقول كعدك محمد صليبان تبع أيكوا أصلا فرحانه ومركات مقشي قبوره بالفاجية سيدابو درين كاجو نخبي والله أرتد أرنتا كنوا جسي هذا الكائن إنه نور جلون murugo an galo oo codkaygu isbedelay adiga dareemaya marka wax weyn boqolkii codka maxamed saleeban tubee allahu naxriiste dadkiisu way maqlayaan ragii hawsha aan wada galayna way maqlayaan una aanu ka aha oo nin la yiraahdo wasiir jenqow oo ku nool germany ina maartay haw hawsha ina muqdisho la geeyo korkii hore wqooyin la geeyay ra ku tiliyeen oo hawsha ay nagarbiyeen ese waxaan ku guuleysanay ina muqdisho la geeyo muqdisho intaana la geeyna waxaan fikir ku soo kordhiyay anigu ina jabuuti la sii mariyo chef de securite ga dalka jamhuuriyadda jabuuti xasan madobe inuu shantii aroornimo diyaaradii waday intuu airport ka ugu tagay calankii jamhuuriyadda jabuuti u saaro oo bilad sharaf la dul dhigo oo kulka transit halka ay ku marto ilaa muqdisho la geeyo haybad iyo sharaf loo sameeyay boqorka codka Soomaaliyeed maxamed saleeban tubaac iyo aha inankiisu way maqlayaan dadkiisu way maqlayaan maanta waxa muruga isagoo dadkiisu joogin boqorkii codka meeshii lagu aasay waliba qurba laga soo qaaday Germany laga soo qaaday oo dalkiisu hooyin oo dalkii oo magaalada madaxdi qaranka umada Soomaaliyeed oo umada ka wacyi gelinaya darartii walaalkaylo diseye alankan dibay soomaasoodi ninkii heesaha guwaabada le darartii lixdankii heeska u qaaday dalka ku sultanaa boqorka codka loodhanayay ina maanta isagoo dadkiisii ehelkiisii joogin geeri labaad ay ku noqoto in laga soo saaro waa murugo inteeda leh waa barmadow taariikh madawiyan Soomaaliya badeedu in 3500 BB ayaa jirta Muqdisho waa meesha ugu badeed ina meel kale martay sida ugu maqala ama la sheegayo in la leeyahay waxa loo dhisaya ciidanka marinki meeshii Soomaaliya aan ka ku ahay halkii maxaa loo geeyay waay badda Soomaaliya martay jasiira maxaa loo geeyay marka wax weeyaan murugada Soomaali arintaasi waxay ku tahay waa lama qaadan waa inta waxa weyn waxaan ka codsanaya dawladda imika ka talisa Soomaaliya wax kasta wax kale ba hal isku haystay ama hal la gaaray wax weyn boqorka codka iyo inta Soomaaliyeed magacyo maamusa Soomaali ku lahayd ee maanta school police dusheeda meeshii aan aqaanay ku aasan sidooda loo daayo waxaan waliba waxaan ku daraya viruska waagii 2020 viruskii dhacay koronihii dadkii lagu aasay in maanta haddana viruska la soo saaro oo dadka imka soo saaraya inay xanuunkii dib u qaadaan oo Soomaaliya haddana uu dib ugu faafo waa murugo inteeda leed ha laga waantoobo ha laga noqdo
laga astaghfar leeyso diin ahaan dhaqan ahaan iyo mabda ahaan ba arintaas bar madow weey ugu dambeyn farxaanow ee doorasho soo socota 2026 waxaadna la kulantay xabiibul malaayiin maxamed abdullahi farmaajo farinta golaha shacabka iyo guud ahaan shacabka soomaaliyeed aad u direyso ee ku aadan isbeddel ilaa dalku isbeddel buu doonayaa iyo farinta adigu ka faa'iideysanaya walaahi wax weeyaan maanta sida aan sawirkan ka soo qaatay aan ka soo arkay iyo maantay ilaan qabuuruhu waa iminka intan ka imiday ese ka hor banaan u joogay qadar oo xabiiba malaayiin la joogay maxamed cabdullaahi farmaajo madaxweynihii qaranka ummadda soomaaliya wax weeyaan rajada oo qabo soomaali waxaan ugu bishaareynayaa horey anoo muqdisho joogana waanu idhi afartankiinnaa nin ee ordaya waxa weeyaan maanta nin u mudano xagga samada laga doortaa jiray maxamed cabdullaahi farmaajo maanta loo daaya tren maaragtay hawshan sida oo u wado boqolkiiba boqol soomaalina way ku faraxsan tahay adduunkuna way nooguma jirtay cadowga ha u jirinina maanta waxaan leeyahay cadowgii wuu arkay soomaaliya waxa weeyaan madaxweyne xasan ma ceebeynayo ma eedeynayo ma durayo eesadda waxa weeyaan dadbaa u kala bili leh hogaaminta dalka waa xag waxa weeyaan waa bili ilaahay ummadda kala siiyo weyaan qof wuxuu ku fiican yahay farsamada qof wuxuu ku fiican yahay dhakhtarnimo qof wuxuu ku fiican yahay ciidannimada qof kasta markaa hogaamiyaha dhabtaa ummadda soomaaliyeed waxaan ugu bishaareynayaa inuu maaragtay ajanda badan oo soomaali ay ku farxayso investment ay ku farxi doonto iyo hawlqabad weyn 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 oo isbeddel muuqda bilo gudahood haw ula imanayo oo research intaa dibadda jooga oo ka fikiraya siduu dalku haddana mar labaad loo hanan karaa oo dhigtan haysata soomaali looga badbaadin karaa marka badbaadiya waa ilaahay ilaahayna badbaadiyo waxaan leeyahay rajadu waa boqolkiiba boqol insha allah isaga oo ayaantii farmaajo ka soo bax gidaaradan kugu daadanayna wixii la sheegay maanta isagoo sacabka loo tumay sidii horey loogu tumay si ka badan loogu tumay madaxweynaha qaranka insha allah waxaan rajaynaynaa soomaaliya badbaadinteeda inuu maaragtay wax badan kuwo badan oo soomaaliya oo samayn karaa way jiraan meesada waxa weeyaan ninkan hawlbaa maaragtay beyskii buu soo dhisay aasaaskii buu sameeyey mar iminka maanta warwar ma jiro aasaaskii uu dhisan yahay marka yurub ama dhulka maraykanka waxa weyaan waadiga arkay dimuqraadiga iyo republicanku midna dalka wuu burburiyaa midna wuu dhisaa leberka iyo maaragtay ingiriiska dalkana ku noolahay waxaan welibana ku dardaaraya madaxweyne xasan sheekh cimrigiisu ha raagay qabriyadan london oon ku noolahay xaafad walba gidaar baa soo xeeran oo dadkii dhintay si kastoo loogu baahan yahay anaan lagu damiirkoogu siin karayn oo ra'yigoogu siin karayn oo si kastoo loogu baahanyo nacam ilaan waxa laba boqol oo sano saddex boqol oo sano dadka meeshaa ku aasan laguma dhiirado inaad lafaqo ama sidaa museum oo kale u tahay deer baa lagu soo wareejiya flower baa lagu beeraa waa la dar yeela inaad dadkii dalka wax u ahaa ee juhdiga soo gashay ee taariikhda ku lahaa maaragtay hadday fanaaniin noqoto iyo hadday waxqabad noqoto iyo hadday madax noqotaba meeshaa ku aasan ha laga xishoodo ha la qadariyo ilaahayna ha loo noqdo aad iyo aad baan u salaamayaa ummadda soomaaliyeed halgankaad ku jirtiinna cabdullaahi balwaan waxaan kuleeyahay halkaa ka wad soomaali way kugu dirsataa ragga kugu xidhan baan ahay aad kuu dhegaysta waxa weeyaan walaal cimrigaaga allaha raajiyo cadowgaaga allaha jibiyo soomaali waad u badaashay meel baad ugu qorantayna aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay tabliiqa fanka fanaan wadani ah farxaan xidig oo ka mid ah fanaaniinta farakutiriska ah ee waqtigan la oran karo taariikhda baal dahaba ayay ugu jiraan waana uga mahadcelinayaa sida quruxda badan oo waqti u siiyey barnaamijkayga aniguna waxaan mar walba garab taaganahay hanaan dowladnimo iyo sinaan iyo cadaalad waxaana leeyahay soo noqo farmaajo mar kale intaynu barnaamijkan mid lamid ku kulmi doono daawadayaal waa cabdullaahi balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.